shacabiga ku dhaqan magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Horyaal TV ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen maayirka degmada Buurama Sareban Xasan Xadi waxayna ku dhaliileen waxqabad xumida ballaadhan ee ka jirta degmada Buurama ee uu maamulka ka yahay waxayna ku eedeeyeen inuu muddadii uu xilka hayay wax horumar ah oo la taaban karo uuna ka qaban degmada Buurama marka loo eego maayirada dhigiis ah ee degmooyinka kale ee Soomaaliland waxqabadka muuqda ee ay ka hirgeliyeen degmooyinkooda waxayna ugu baaqeen duqa degmada Buurama Saleeman Xasan Xadi inuu iska casilo ama uu iskaga tago maamulka dowladda hoose ee degmada Buurama waxna hadaladoodii ka mid ahaa halkan waxaan ka cambaaraynaynaa gudoomiyaha degmada ninka maayirka soomaalidu waxay tiraahdaan madaxa meel ka sareysa la salaxaa ma jirto maayirku magaalada wax alla wuxuu qabtay ma jiro magaaladii Buurama ninka arkay maanta ee bullacaduu dhex socdaan iyo magaranaysa iyo qashinku marka maayirku wax alla wuxuu qabtay ma jiro waxaan leahay ninka maayirka dowladdu waa iminka maayirada kale degmooyinka kale degmada berbera iyo degmada gebiley u adiga arkay quruxdeeda iyo bilicda magaalada magaaladii Buuramana bilicdeeda iyo ninka arkay iyo say tahay marka maayirku wax alla wuxuu qabtay ma jiraan leh war xil waad iskaga degbaan leh saaxib meesha afar jeeblo iskaga dhaadhacban leh toban jeebload noqotay iska dhaadhac waxaan leeyahay horta magaaladu waxay leedahay dowlad hoose dowladda hoose magaalada uu maayirku u sarreeyo run ahaantii wax alla waxay qabatay total ma jirto wadooyinkii u adiga arkaya ummaddana cashuur baa dhabarkii lagaga jabiyey meel walba cashuur baa laga qaadayaa toban jeer baa lagu soo noqonayaa dadkii oo waxweyn dadkii waa albaabadii baa lagala baxayaa xitaa wax alla wax loogu qabanaya ma jirto baabuurtii bajaajadii wax walba laga gurayaa dee waxweyn dalkan cid u maqan ma jirto haddaynu inagu isku tashan weyno oo aynu dalkeenna qofka aynu doorannaa uu wax qaban waayo walaal runtii waa dhib marka waxaan leeyahay maayirka haddaad garan weyda hawshaadii fadlan waxaan ku odhan lahaa waxweyn u bannay qof wax qabanaya oo wadooyinkan dadka ka hagaajiya aad baad mahadsantii anigu waxaan odhan lahaa maayirka magaalada waxaan ku odhan lahaa inuu waddanka wax u qabto hadduuna u qabanayn de inuu cid kaleoo wax u qabata de ha u dhiibo oo dadka de wax u qabanaya qof kartida oo waddankiisa ka fikirayo oo mustaqbalka waddankiisa horumarka dowyada wax oo dhan ka fikirayo in loo dhiibo ayaan anigu ku talin lahaa oo kani aan waxba qabanayna hawda meesha banneeyo yaan loo baahan yahay kolleyba horta maayirka wax uu magaalada wax qabada uu ka qabtay ma jirto magaaladu say u weyn tahay ayaad arkaysiin waddooyinkeegu waddo la fiiqa ma aha magaalada habeenka waa magdow layr ka sidma ma jiro marka maayirka waxaan ugu baaqaynaa da cashuuraadka laga qaaday ee maanta hooyooyinka fadhiya sarimada hoose ama sarimadaha qaar hooyooyinka fadhiya cashuur baa laga qaadaa se looma xaadha meesha aroorti iyagaa xaadha marka waxaan leenahay de waxqabad la imo waddooyinka magaalada sii kordhi laydhar ku xun magaalada dee dhirka beer maanta adhigi iyo aydi iyo maanta aydi baaba adhigi shaqaysa marka dee bal dee wax tarka bulshada wax ka qabo dee bal sarimadaha iyo dhulka nadaafada u baahana dee wax ka qabaan ku leeyahay tale waxaan ugu baaqi lahaa inuu meesha afar jeebad la isaga baxo ama meesha inuu banneeyo booska ninka fiican baa la keeni karaa golaha deegaanku maanta afar qof kama koobna way jiraan qaar badan markaan waxaan ugu baaqayaa mar walba ugu baaqayaa ama meeshaas inuu booska banneeyo oo dee uu maayirka meesha bedel anigu maayirka waxa muuqaba maa leeyahay waay waxaa soo qashinayaa la magaaladii waxaad moodaa ay baa ka buuxda wax alla wuxuu qabtay ma jiro caasimaduhu waa kuwaasay noqdeen aad arkayso cabdishakuur ha ku daydo ayaan leeyahay anigu iyo maxamed amiin ha ku daydaan leeyahay oo dadkiisa waxa u qabto cashuurta buu guranayaa wax alla wuxuu tarayaa ma jirto xilka iskaga tag baan leeyahay may xilka iskaga tag baan leeyahay mid kaloo shaan iska hayaa oo shaqayn karaa dee ha qabto waan leeyahay shaqada anigu horta maayarka wuxuu qabtay anigu ma arkayo runta marka la sheego maayaroon waxaan ku leeyahay magaalada waxuu ku mahay sida iskaga carar galab dheer waa inad ka carowdo weeyaan anigu cidna kuma dooranaysa yaa dooranaya de cidna kuma dooranaysa meesha ka carar baa ku leeyahay maayar cusub oo la yaqaano oo kartida meesha alla keeno de waxaan leeyahay de waddada aad u noo hagaajin in maayarku iskaga tago labada kun cashuurta ayaanka soo gurayo hadda waxa noogu qabanay naabtii lacagta iska daaya baan leeyahno waddada ilaa saddex sannaba baan isticmaalaa de inuu waddada naga hagaajiyaan ugu baaqaya hadduu hagaajinayn waddadana inuu iska daaya de oo dadka kale xilka iska dhaadhacyan ugu baaqaya sakariya cabdishaafeera sakariya saxane telefishinka caalamiga horyaal tv magaalada Buurama